inaan waraaqi iyo arji aan mid keenay oo u qoran ee dhamaanteedina wada siiyay ilaahay waxaan leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin intaas kadib ee nagu horeen gudoomiyaha ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda maxamuud commissioner-ka hay'adda shaqaalaha saciid iyo asad iyo axmed agaasimihii hore ee uu sa hay'adda shaqaalaha dawladda xasan aadan geedi agaasimaha cusub ee maxamed deeq agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dawladda saleeban guuleed saleeban axmed maxamuud hagoog mas-uuliyiinta la taliyayaasha agaasimaha waaxyadada shaqaalaha kala duwan dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa munaasabad kooban waxaana si runtii xarraga la idinka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha hay-adda iyo waxay u qaabilsan tahay iyo waxa u qorshaysan islamarkaana agaasimihii guud ee horaasi si qiimo badan runtii sagootin iyo iskugu daray inuu inooga warramo sooyaalkii wakhtigii uu joogay iyo wixii u qabsoomay iyo wixii ka qabiya ahaa adduunyadu sida ay u tahay geedi buu xilkuna uga sii gaaban yahay isagu waaba galab carrow wakhti kooban baad joogaysaa wakhtigaana taariikhdu tiin waxaad beertay iyo ubax waxaad tallaashaba taariikhdu way xustaa qof walbana qiimihiisa iyo duntiisu waxay soo baxdaa dhammaadkii noloshiisa shay walbood bilowdo intaad bartanka ku jirta kuma qiimaysnid waxaad se ku qiimaysan tahay maalintaad ka baxda xaaladaad usdayn tahay adduunyada nolosheennu qiimo male ilaa qabriga layna geliyo qabrigaynu ogaan doonaa inaynu nolol fiican oo wanaagsan soo qabannay inaynu nolol khariiban soo qabannay qabriga xisaabteedu taalla agaasimaheennii guuda xasan aadan geedi taariikhdiisa iyo ka tegitaankiisa waxaa maanta xasuus u ah oo ku qiimaysay waa tegitaanka uu maanta tegay muddadii uu joogayna intaa wanaag iyo walaalnimaad u qirteen buu dhexdiina ku joogay wanaag bini aadan la geliyo ayaa ugu weyno hadda xasan intii uu taagnaa inta falaawar qoortiisa ku jirta iyo inta guji furnaan iyo kalgacayl aad ku sagootinaysaan baa u caddaynaysa muddadii uu xilka hayay siduu idinka idinla shaqeeyey ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa meesha dambe u qabtana in ilaahay ciise ku siiyo caafimaadkana ugu ilaaliyo qaranka wixii uu gashadayna qabriga ugu tegay isagoo insha allahu tacaala wixii uu taray ummadda oo waxaan ka hallaabay agaasimaheena guud waxaynu ku soo dhoweynaa weji furan iyo qalbi wanaagsan agaasimo waxaanu kugu soo dhoweynaynaa shaqaale agaasimo waaxida khibrad badan shaqaale runtii tayo badan ku tayo badan iyagoon hantiga ay qaataan aan badnayn haddana hawsha ay hayaan iyo hedelka ay ugu jiraan iyo qalbi wanaagooda iyo dadnimadooda runtii muddada aan joogay aan ku qirayo baanu kugu soo dhoweynaynaa kaagama warwarsanin shaqada iyo dadka aad u imanayso commissioneris dusha kaala socon doona hawshaad waddo kula taban taabin doona oo runtii kula qabadsiin doona shaqada iyo shaqaalo darbon oo runtii gacmo fiicana baanu kugu soo dhoweynaynaa waxaana rajaynaynaa insha allahu inaad halkii raggii hore dhigeen oo wacan inaad ka sii qaado hore uga sii mariso hay-adda shaqaalaha dawladda guddoomiye ku-xigeenka xusay hawsheeda iyo hadalkay hayso ku noqon maayo wuxuun baanse kuu sheegayaa dibiga marka beerta lagu soo qodayo sanadka ka horeeya horta isagaa la xoojiyaa isagaa la naaxiyaa markaasaa beerta la geeyaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dawladdu waa ragga iyo dumarka loo diyaariyey inay nidaamka dalka shaqaalihiisa oo dhan hagaajiyaan haddii qalfoofka qaranku yahay hay-adaha dawladda qudha ku jirtaa waa shaqaalaha dawladdu iyaga ama horumariya ama la dego baabiiya shaqaalaha dawladda ay naga sugayeen 16 kuna inaynu hagaajinno inaynu tayayno inaynu horumarinno ummaddan somalilan adeeg ay u qalanto inay siiyaan raggii iyo dumarkii 16 kun ka shaqayn lahaa oo si xaragala ku xula waa kuwan hortaada jooga iyaga ka shaqee weyn dhiiri geli aqoontooda iyo tidoodan kor u qaad walaalnimo iyo qalbi wanaag kula joog dareenkooga hoose iyo kooga sareba la soco waxay tabanayaan iyo waxay tirsanayaan la soco si ay wax wanaagsan u taraano ay ummadda qarankeenna joogta ay si wacan ugu adeegaan agaasimo guud waynu soo dhoweynaynaa agaasimaheenni guud ee horena si walaalnimo iyo kalgacay labaynu u sagootinaa sagootin mayno oo qof sidaa u qiimo badan lama sagootiyo agteennu ka dhowaan oo mar walba gacanteennu noqon wixii aynu talo iyo tilmaam iyo tabantaabo uga baahanno dadka waxaa lagu diray in markay nidaam qabtaan ay idhaahdaan waxaan imiday meeshoo sidan laakiin wuxuu isagu ka tegi doonaa isagoo wanaajiyey keenna cusub ee maadana waxaan rajaynayaa inuu ku dhiiri geliyo wixii hore u qabtayna au qurxiyo intii ka dhinneedna uu horay halkaa uga sii qaado wax wanaagsan baa qabsoomay tusaale yaroo fudud anigu wasaaradda arrimaha gudahan xilka kula wareegay maantana hoolkan quruxda badan baad adigu agaasima kula wareegaysaa insha allahu tacaala waxay muujin doontaa halka dadkii hore iyo raggii hore ay dhigeen inaad ka sii qaado ilaah waxaan inoogu rajaynayaa qaran qoriisku dhiib leh oo qalbiga
شقده قرنو بين اسكو ديدي بين اي قلبي كيني بو هان دونا ان شاء الله تعالى اغسمهني هوري اغسمه غود عصبه وين سو دوينينا الى الله وحنا رجينا قرن وناكسن او رنتي قيمله اني هلكا كوسدنا وكسي ولو السلام عليكم ورحمه الله.